قدوميها قود الشركه ده الذهب شيل جروب حاكي محمد سعيد دعالي هيا سر رسمي حرقه وجر بريج عصري وشركه الذهب شيل جروب كيرغليسي مغالده برعو بريج كان ايا نقون ايا كيس الدحاد الشركه الذهب شيل جروب كيرغليسي مغالده برعو اسلام مركزنا باهي وينو قبتي بلشدو مناسبة فروتانكا يا وحكا غايب قلي مامولكا قبل كتوغير كدق مضى برعو مامولكا شركة الذهب شيل جروب مضح نغمات يا مرتي شرف قلي وحانو غهرين هل كاسي كهالي مامولها الذهب شيل جروب قبل كتوغير مسؤولين تي مضح نغمات كي كغايب قلي مضاشا فروتانكا بريج كاسي وحاني ومهاد نقين مامولها شركة الذهب شيل جروب حاجي محمد سعيد دعالي لسمها بريج كان يسدو كلكا غايب قادة شدا هاريما خيرقا مركا كوباد الهي ومهاد له ilaaha briishka ayno dhameystiray inta ka dib waxaan u mahad celinaya gudoomiyaha ama chairmanka dahabshiil group maxamed saciid uale alxamdulillah rabbil alamin ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ugu daro hadii aan ku yara noqdo taariikhda in ama sida ay ku bilaabmay briishkan in la dhiso markii ummadu ama gobolka dad kamida uu daad ku qaaday laagtan aynu marayno ayaa shirkadu ama haajigu gartay in uu briiskan sameeyo marka isagu waxa uu ka fikirayay wadalugeed oo dadka inuu dadka uu qaadayo in uu u sameeyo briish marka briish wadalugeed ayaa meesha laga sameeyay briishkii labaad oo isagana isla laagtano afgooyaa markii la sameeyay ayaa fikirkan uu yimi mid macal gawaadhidu mar karayso in la sameeyo dabatana briishkii labaad oo halkan afgooye laga hirgeliyay ayaa sidan oo kale loo sameeyo mid macagawaaridu marasa laga dhigay markaas ayaa haddana hindisi in kan hore wadalugeedka la burburiyo oo kan labaade macagawaaridii macdadkii maray karayaan inaanu sameyno aynu hirgelinay ilaahayna way noo dhameystiray alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo mudan in badan aynu mahad naqno waxaynu mahad naqaynaa shirkadda dahabshiil group iyo maxamed siciid waxaad ka furateen ummadda dhibaato weyn oo haysatay runtii anigu habeenkii roobkii weynaa uu daayay ee xaajigu magaalada uu joogay maxamed siciid ee subaxdii briishkan uu ku dhawaaqay waxaan ku tukaday masjidulhuda laba saacadood iyo afartan minir bay igu qaadatay inaan gurigaygii gaadho weliba waxaan maray buundada labaad oo ay isugu yimaadeen 400 gaadhi iyo dhowr 400 tigood oo ay nagu qaadatay laba saacadood in la kala hago baabuurtii oo la kala duwo oo ay ka gudbaan marka runtii farxad bay u tahay gobolka togdheer iyo degmada burco iyo dadweynaha reer burco briishkan qiimaha badan ee maanta shirkadda dahabshiil group ay dhistay waxaan leenahay ganacsatada kalaanaha ku dayato ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro maxamed siciid iyo shirkadda dahabshiil group iyo inta ka qayb qaadatay anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada runtii farxad iyo dareen gaarabay maanta arrintan inoo samaynaysaa briishkan maanta xadhkajarkiisa la joogo annagu ka maamul degme ahaan abaal gaara baanu ganacsada maxamed siciid iyo shirkadiisaba aanu haynaa siduu noo garab qabtay codsiyada aanu ula tagno iyo waxtarka weyn uu nuugu gacansiyo aad iyo aad baanu ganacsada ugu mahad celinaynaa shirkadaha kalena intaan leegina ku daydaan baanu ka codsanaynaa runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga awlaadda ubadka iyo arsaaqada iyo maalkaba ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo aakhirana ilaahay subxaana wa tacaala filjanna aanu kuugu ducaynay dahabshiil ha noolaado dahabshiil ha noolaado dahabshiil ha noolaado maxamed siciid ilaahay ha barakeeyo ubadkiisa ilaahay ha barakeeyo xoolihiisa ilaahay ha barakeeyo ee burxo maanta ducaa lanaga rabaa maanta maxamed siciid maxaa tiraahdeen maxamed siciid maxaa tiraahdeen shirkadiisa maxaa tiraahdeen dahabshiil maxaa tiraahdeen maanta laga bilaabo briishka waxaa la yidhaahdaa dahabshiil briish baa la yidhahdaa soo sidaa maaha bismillaahi raxmaan raxiim aad iyo aad baa u mahadsantihiin briishkani briishkii ugu horreeyay maaha dahabshiil group oo maanta uu ka hirgeliyo degmada burco ee gobolka togdheer waxaan leenahay xaaji ilaahay ku barakeeyo adiga shirkadaadaba waanu kaaga mahadnaqaynaa man lam yushkiri nnaasa laa yushkiri illah qofkii aan dadka u shukriin ilaahayna uma shukriyo waanu kuu mahadnaqaynaa waanu kuu ducaynaynaa waanu ku baarigaynaa reer burco soo sidaa maaha danta guud guud ahaan meel walba waxbuu ka qabtay lama tirin karo lamana soo koobi karo
دابشير محاطر عليهم دابشير هم أرادوا gabagabadi waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadaha Dabshiil Group Haaji Maxamed Saciid Ducale waxaanu ka warbixiyay sababta keenay in shirkadu dhisto bridge kani alxamdulillaahi rabbil aalamiin ilaahay baa mahadle halkan isu keenay nabadgelyada iyo nolosha fiican iyo cadaalada dheerana in haysa ilaahay baa horta mahadale dadka reer Barco runtii waa dad runtii wanaagsan waa dad aan jeclahay waa magaalada ku soo koray yaraantaydii markaan dhalinyarada ahaa markii imika aan gabowo odayeebay inta burcaan joogay halkaa imika aan birashka ka sameynay inta jeer aan lugeeyay dadku iyo biyahaas way halkaa igu qaadan gaadheen tiro male markaa horta magaalada waa magaaladaydii dadka reer burcaan aan kala saarina ilaa ka daraf ilaa ka daraf runtii uu dad wax la kala saaro maaha hadalkaygu imika daa kaalmadaydu waa duca uun dadka waxaan ugu ducaynayaa in ilaahay caafimaad ina siiyo in ilaahay raxmaad ina siiyo ilaahay nabad ina siiyo buuxda ilaahay waxaan intaa aynu haysano dara dhaadheer baan wada haysanaa waynu garanaynaa magaalada inu joogno hal foog may lahayn hal foog foog yaroo halkaas nin hindiya lahaa iyo kiya ina hala inta kaina halaala timirta aan u doono jirno waxaa loo jiray baalkaas timirtu taalna xamartii meel kale oo waxay imaantana waa arkaysaa waxaase horumar baan deegaani inkastoo dee lixda sannadood baynu ka hadlayna ka hor weeye markaan ka hadlayna ayuu arrintu cayn ka ahayd waa ilaahay mahadii ilaahay ahay nimcadaas inu ka baryana ayuu inoo sii barakeeyo jaamac saliban cumar gadhka bulsha tv magaalada burco ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macamil booq xarumaha somtel ama dahabshiil si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla